laba nin oo u muuqda inay shaki ku jiraan sida Donald Trump iyo Kim Jong-un ayaa ku kulmay magaalo ku taala waddanka Singapore ka hor shirweynaha ay Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ku leeyihiin waddankaasi. Nimankan ayaa dhex lugeynaya shacabka ku nool waddanka Singapore iyagoo aan wadan wax ilaala. Dadkii ku sugnaa goobtaasi oo aad u tiro badnaa ayaa mar kaliya qaylo isku dhuftay, qaar kalena waxa afkooga soo bixi waayay hadalkii sida ka muuqata fiidiyowgan. Bal garan nimankan waxa ay soo gaareen Singapore halkaas oo ay ku kulmayeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong-un. Mid ka mid ah dadweynihii la kulmay labadaas nin ee waag madaxweynayaashaasi ayaa waxa uu ku qayliyey, "Waanu la yaabnay, aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqdii. Waxaan iska waayay hadal, hadal aan idhaahdo aad baan ugu riyaaqay, may wadan wax ilaala oo halkani ku sugnayd. Anaga ayaynala joogeen halkan, waxaa juuqda qabay afkii maadaama ay u haysteen dadweynihii ku sugnaa goobtaasi inay yihiin labadii nin ee runta ahaa." Labada nin ayaa u eekaa qaar ku soo heshiiyey shuruudo wanaagsan, aad bayna iskugu dhowaayeen. Madaxweynaha Kim Jong-un, ninkii u eekaa ayaa inta uu gacanta qabtay kii kale, waxa uu yidhi, "Waan dareemi karaa gacmihiisa adag, laakiin waa inaan sheegaa in gacmahaygu ay weli ka weyn yihiin." Waxay bilaabeen dadweynihii ku sugnaa goobtaasi qaylo iyo sawaxan. Midkii ay isku ekaayeen madaxweynaha Trump ayaa isna ka dhex hadlay dadkii, waxaanu yidhi, "Waxa ay ka dhigaysaa adduunka iyo Mareykankaba mid wanaagsan mar kale." Ninkan xidhan koofiyadda cas oo ahaa ninka weeg Trump ayaan awoodin inuu iska xajiyo awoodda salaanta gacan gildilka ee uu waday ninkii weekaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Labadaas nin ee ka yaabsaday dadkii halkaasi iskugu yimiday ayaa waxay iyagoo gacmahaysa haysta ku dhawaaqeen, "Waxaanu rajaynaynaa inaanu aragno wiigan labada nin ee noo eg." Arrintan ayaa noqotay mid la yaaba. Waxaa hubaala in madaxda ka kala socota waddamadaasi Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay u iman doonaan dalkaasi Singapore iyagoo keli keliya oo aan isla soconin. Ka hor intaanay kulanka yeelan, waxay soo mari doonaan madaxda waddankaasi Singapore. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ahayd midii ugu layaabka badnayd ee ka dhacday waddankaasi Singapore. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee badda cas, magaalada Hargeysa.